بسم الله الحمد لله وعن شعلة هاي صدح قضب أو آدو كوبان أو ويقن يو ويقي كهرية دعاي إنا نمد بأري استو تايو ومدينا وحلقو أماني أو قرآن كم ميلا بادن لقاقا حدلي إنا ومدي هوريك قد وانتهاي إنا يواناقنا سفرتو حمانا سكرريبتو شالي وحا لقو قبتي هرقيسا حس askartii ingiriiska ku dhimatay dagaalkii labaad ee adduunka oo halkan qaar ka mid ku aasan yihiin ayaa xus loo sameeyay oo ubax baa la keenay oo loo dabaaldegay kiniisad meesha ku taala ayaa la tagay dad badan oo reer Hargeysa baa ka qayb galay xuska gaaladu sameynaysay ee askartoodu ay ugu dabaaldegayso waxaan kulli baan ugu jeedada si fiican u gartay فيصل على ورابعيو أدنى آدم إن فيسبوك هذا كشوا سيدا داتكو أدي لي وقدرين عليي سقير العادي بيح والله ما لي كريم هذا الذي كوك راوح كم بدا إن فيصل قدومي يا فيصل ميانو داتكي سلا درين يلا الدين أهين فيصل حفلت كستو وكهاد ليو حقوب العابة إن شاء الله تعالى madaxweynana wuu soo sharaxay maantana halkaas uu marayaa waxaan soo jeedin lahaa inuu ka waantoobo meelaha noocaas oo iska daayo adna aadan baan iyana arkayay adna aad baa loo ixtiraamaa laakiin haddii arrintu diin noqoto lagu ixtiraami maayo xaqiiqatan somali laanta iyo ixtiraamka qofka labadaba diinta ka weyn waxaan leenahay dadka damiirku nool yahay islaamnimada iyo iimaanka dhabta ah leh kama adkaysan karayaan in hortooda waxyaabaha lagu sameeyo waxaan qodob su-aala u soo jeedin lahaa culimada dalka waxaan weydiin lahaa marka hore inay bannaan tahay in dad gaalo ah lagu aaso dhulka islaamka marka labaad in loo dabaaldego loo xafladiyo marka saddexaad in dadka islaamka ahay ka soo qayb galaan iyaga oo la qushuucsan oo iyana raalli kaga ah su-aalaha waxaan jeclahay culimmadu inay dadka u bayaamiyaan ah in kiniisadaha iyo meelaha ay iyagu dee u ah muqadaska la booqdo culimmadu inay arrintaa ay ka hadasho qodobka waxaan ku gabagabaynayaa 88 baa halkan waxaa yimi boqoradda ingiriiska adeerkeed dabadeetana 80-kiisii xaflad weyn baa loo sameeyey nin baa ka geeraaray wuxuu yidhi sidii naag dhali weydayo dhowaan eebba wax siiyayo dhabta wiil cad ku haysa dhaladkii ingiriisow waanu kuu dhagabeele xaggaankaa dhunkada dadkii meesha joogay iyagoo aada u dhibsaday ninkaa meel bay u tilmaameen inuu ka dhunkado waxay dhahay halkaa ka dhunko afka soo marin kara maaye e laakiin meel bay u tilmaameen qodobkaa intaas ayaan kaga baxayaa waxaan leeyahay ciddii kasta ee tallaabooyinkaa qaada ishaanu ku haynaa bulshadaan aanu ku soo jeedinaynaa anagu waana waajibka na saaran qodobkaasi waa ka qodobka labaad ee aan raacinaya waxa weeye isna wiigan dhacay abwaanadii dalka ugu waaweynaa ayaa laysugu yeedhay 4-5 maalmood ka hor meel aan dhow jeer ka hadlay oo aanan jeclayn oo leeyahda xarunta dhaqanka yaa u yeedhay abwaanada waxaa lagu yidhi waxaa ka hadashaan doorashada Maraykanka iyo dimuqraadiyadda wanaageeda dadkii runtii markay daawadeen aada bay ula yaabeen waxyaabahan aan sheegaya haddaa moosan anigu inaan wax dhaliilayo facebooka galo oo iyo youtubeka galo oo kobankii faalladii laga bixiyey eega taasaa ama ii markhaati furaysa aniga ama iga dhigaysan in cid iska cambaaraynaya abwaanadii waxaan la yaabo waxaan leeyahay cabdiqayso wuxuu yihi madaxweynaha Mareykanka waxaan leenahay naga warhayo na ogow weji baa isna hadlay wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu ha waarto madaxweynaha Mareykankana waxaan leenahay ilaahay xaq ha ku tuso bal madaxweynaha Mareykanka iyo ilaahay xaq ha ku tuso adigu iswaafaji odayaashaas waxaan arkay nin kaloo isna geeraarayo oo dimuqraadiyadda iyo baga loo riday Trump iyo isaguna odayaasha
dad u jeeda gaar leh ayaa u yeedhay waxa galiyay ragii maanta ninka ugu yar 7 waa ka sareeyay ragga halka fadhiyay ragii dimuqraadiyad iyo amaan ilaa madaxweyne Mareykan oo la doortay ma aha teeni ba wada daldalosho oo wada qabiyo ah oo in xaaladeena halkay marayso aynu ognahay marka odayaashaana waxaan oon lahaa wixii dambe la idinku yeerayo iska hubiya dad u jeedo iyo laba idinku guureeyay wixii dambe iska hubiya taasna intaasaan oranayaa qodobkan ku gabagabeynaya waxa weeye wiigan wiikii ka horreeyay waxay muraara dilaac la ahayn oo meel walba uga barooreen uga ooyeyna nabigii baa la aflagaadiyey calayhi salaatu wasalaam oo madaxweynaha faransiisku aflagaadiyey mudaaharaadyo nadwooyin meelo badan baynu ka qaylina haddaynu sidaana u qaylino kiniisadihii hargeysa ku yaalayna u qushuucayno u sujuudayno calankiina towxiid iyo laa ilaaha ila allah ku qorannay bal siday isu waafaqayaan shacabow idinkaan idin weydiiyey intaasaan doonayay maanta inaan ka hadlo runkay ballaa waa uga mahadnaqaya fursaddu siiyey shacabkana waa salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.